afhayeenka dowladda hoose. Dhinaca kalena ah, agaasimaha waaxda dhulbixinta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa awaamir ka soo saaray xaaladda biyaha webiga Shabeelle, uu sheegay in dad badani ay musqulo ugu furan yihiin. Xuseen Maxamed Fiido ayaa sheegay in 24 saac gudahood dadka musqulo ay ugu jiraan webiga ay kala baxaan, waxaana sidaasi uu kala sheegay in dadka meheradaha kule ay ka fogaadaan inay qashin ku shubaan webiga, maadaama uu sheegay in biyaha kalar ahaan iyo dhadhan ahaan ay isbedeleen. Agaasimaha waaxda dhulbixinta Beledweyne ayaa dhinaca kale fariin u diray dadka dhulalka kule qaybo ka mid ah magaalada in looga baahan yahay inay isu soo diiwaangeliyaan. Qodob ku saabsan nadaafadda ugu muhiimsan magaalada Beledweyne, waxaan rabnaa bulshada Beledweyne maqaayadaha iyo hoteelada ku furan webiga in tallaabo sharciyaha laga qaadaya ciddii u hoggaansamo weyda amarka. Cid walbow mas-uul uga furantahay webiga inay kala baxdo muddo 24 saac gudahooda tubooyinka u furan oo dhan waxaan ku amraynaa inay la baxaan dadku. Haddii la bixi waayana tallaabo sharciyaha laga qaada iyo ganaax la soo sheegi doona aa la saari doonaa. Laba, qodobka kale wuxuu yahay dhulka ku yaala birmada magaalada Beledweyne. Annagu wax badan wax badanaan ka hadalnay, waxaan idhi cid walba ha isu soo diiwaangelido oo bannaan sharciyadda ay ku haysato ha caddaysato ha keento. Kow, dhul bannaan oo birmada wax badanaa ka hadalna wax ka yimaadana waa waayn. Laga bilaabo saacaddan dhulka magaalada birmada ka ah oo bannaan oo qashin qub qaarkiis yahay qaarkiis geeda ku xidhiin, waxaan u sheegaynaa laga bilaabo maantay amar waafaqsan madaxda ugu sarreysa maamulka ka soo baxay aa lagu fulinaya, oo muxuu yahay ciddii mu'aamirtii aan horu bixin u hoggaansami waysay tallaabaa laga qaada ku aadan, oo maxay tahay in lala wareego dhulka ama dad dhisan kara ay dowladdu ku wareejido. Haddii magaaladanu waa magaalo casimada 60-kii dowlad aheyd, in dhul birima oo magaaladii ku yaala saake uu qashaqub noqdo ama geedjimi ka baxo geedo bahala ku yaalin, cid loogu dulqaadanayo dabba ma jirto. Ha caddaystaan ciddii sharciyad u lahaa timaada xafiis. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.